salaamu ullaahi calaykum idlahaan tiimbay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aada dunida ka joogtaan waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada waxaana daawadayaal barnaamijkeennaaan ku qada dhigi doonaa hadduu u rabiidmo shaqaaqooyinka ka taagan deegaanada sool sanaag iyo cayn oo cirkiiskusii shareeraya kadib markii ay ka hadleen maamulada somalilan iyo puntland waxaa kaloon daawadayaal barnaamijkeenna aan dirada ku saari doonaa madaxweynaha dalkaasi jabuuti oo ka horhadlahayay

arrimaha koonfurta soomaaliya goni ball nooga warran e waxaan ku horreynaynaa deegaanada sool iyo sanag sida aad la socotoba xaaladii cirka ayay isku shareertay meel xun ayayna maraysaa in kastoo labada maamul ay ka hadleen maxay kula muuqataa furagado horta arrin aad u xuna meyss ka jirto shacabka reer so maa lee somalilan ah oo haddana laasacano degan waxay leeyihiin dhibaato fara badan ayaan qabnaa somaliland ayaa ka tirsannahay ciidamadeedii ayaana la joogo ayagii ayaana laynayo marka waxay dhheen dhibaato fara badan halkaas ku qabnaa labadi kun iyo toddobadii ilaa hadda la joogo boqol io konton qofood oo saraakiil iyo ciidama dowladeed iyo dad siyaasiyiin ah iyo waxgarad iyo dhallinyaro iyo haween ku jiro ayaa lagu dilay taasoo loo aaneynaya dowlada somalilan

tahaydhibaato fara badan ayana tabanayaan banaanbax aad weyn garow ay ka jira oo reer laasaood ka digaaaleyi daradad aa farabadan awaydadylaoo dibaat isku hayo maadaamadadxabadayiiin dareer laasacanood aaysan korkaa imaanin mar walbana shacabka xabadaa dhibaatada ku hayo iwaalaarkijira baaabax marku dhao abada kor loo rido akabad hoos lasgu diaaabbaaabaaa maadam culeys badan daremaan markii hore waxaa dhintay nin cabdifataaxadraawi la yirahdo oo ka mid aha siyaasiyiinta ee xisbiga waddani hadana taasoo loo maleyn siyaasad ahaan loo dilay haddana wiiliil kale iy dhalinyar kale ayaa dhimatay oo shalay iyo maanta ygana dhaawac ah dhibaataduna waay sii badatay marka fargodow lama oga xaalada si ku dambeyn doonto laakiin waxaa la leeyahay xaaladdu ma fiicno goonio aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka puntland oo sheegay in deegaanadaasi ay hubka qaataan oo is xoreeyaan hadalkaasi oo dadka ree khaatum ay aada intooda badan uga cadroodeen dhanka kale maamulka somalilan ayaa tilmaamay inay magdhow ka bixinayaan dadkii lagu dilay shaqaaqooyinkaasi gooniyow dadka deegaanadaasi ku nool sool iyo sanaag yacayn waxay leeyihiin labada maamul nooma kala sukayaan mana doonayno ayay leeyihiin marka shaqaaqooyinkan ma laga yaabaa in magaranaysaa ay geysanayaan labada maamul oo qolobo qolada kale si ay magaranaysa uga fogaadaan ma laga yaaba arintaasi horta sida hadda waxay su jiraan iyo wararka na soo gaarayo puntland wax shaqaaku ma lahan waa jirtaa in laysku haysto en deegaanada ee dhulbahantaha ay degaan ee sool y sanaag i ceen in laysku haysto wey jirtaa oo labada dhinac ayla kale safan yihiin xelalna ka kale haystaan wey jirtaa laakiin puntland hadda wa wax dilaayo oo laasaconood wax ku leenayo puntland ma aha waxaa lagu eedeyna maamulka musebiixi isaga ayaana meesha ka arrimayo ciidamada meesha joog dadka xabadeena waa ciidamada musebiixi wax shaqay ku leeyihiina malahan laakiin dadka hadii ay diidan yihiin lacala inay diidaan puntland ama somalilan ceeb maaha wax fiican inay midoobaan maamul ayaga ugooniy samaystaan had ka hore cali aliif galeer mark noola maamul atumaleyr ayaa la sameyey ugu dabeynt adawaa awood malahan waxtarkooda ma badno laakiin waaa ficnaal ina midoobaan go-aan ku dhawaaqaan dadka qaarkood waa amisanyn in somaaliaay la midoobansomalia katirsanyiiina somalilasqaarkoodwmisay

gonio <gorya> aad yo aad baad umahadsantahay dhanka kale saaxiib ayaal haddaan u wareegno dhanka iyo koonfurta soomaaliya waxaa booqasho ku jooga caasimada dalkaasi ee muqdisho madaxweynaha jamhuuriyadda dalkaasi jabuuti oo sida la sheegayo loo xidhay magaalada muqdisho middaasi oo ay ka cadhoodeen siyaasiyiin fara badan oo deegaanadaasi kasoo jeeda haddaba waxaa ka hadlay cabdiraxmaan cabdishakuur oo kamid a xildhibaanada golaha shacabka arrintan maxay kuugu muuqataa gonio

marka waxaa fiicnaan lehedu yidhi in maamulka isbedelay jidiidkai la xirayana la joojiyo marka maanta ismaciil cumar geel oo imaanayo in jidiidka loo xiro isku socodka dadweynaha oo culeys noqdo oo dadki ay shaqaysan waayaan oo dadkii baahay guryahooda ugu jiraan wax wanaaga ma ahan wax suuragalna ma aha marka wuxuu yidh arinta arin ka duwan in la sameeya ahayd dowladda federaalk somalia wuxuu yih amni saas kuma sugayso amniga siyaabo kaleo lagu sugaa jirto laakiin wuxuu yidhi waxa hadda ay sameyso dowladu wax saxana ma aha <muchas> waana mas-uulka <muchas> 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 ugu <muchas> horeya dowlada katirsan ahna xildhibaan haddana ka tirsan umagacaaban guddiga gaarka e abaaraha ee madaxweyneha umagacaabay uu yahay haddana waa ninki ugu horreeya dowlada kasoo horjeesto oo aad u mucaarado marka wuxuu yidhi dowladda dhami jidiid xadshik maxamed hogaamiyo batatam b wuxuu le waa ku fashilan tahay amniga qaabka u sugayso mana ahn ismaaciil cumargeele nin madaxweyne kama badna insaan loo bunbuuniyan ma aha marka dhibaato fara badan sacabka magaalda muqdis ku qabaan u yidhi amnigana si kale in loo sugo oo saan si ka duwan loo sameeya ficnaa ll fargudo

dhibaatada markaasi ka jiray magaalada muqdisho sida wadooyinka ay xidsay dowladii hore laakiin kadaro dibdhel ayay noqoto dowladan ayaababaac dheeraysay oo intii hore sii xidhnayd ayay in kale ku ziyaadisayba marka waa uu ku mahadsanya cabdiraxmaan shakuur inuu ka hadlo xaalada magaalada muqdisho iyo kabadbadinta loo sameynayay madaxweynaha jamhuiyada dalkaasi jabuuti dhanka kale hadaan ku soconno qodobkeena kale maxaa ugu doorkaroona guud ahaanba magaalada muqdisho iyo

wuxuu kaleo soo qaatay in mar walba shabaabku ay dhibaato ku hayaan ummadda soomaaliyeed wax ayna hayanaysan jirin marka wuxuu yihaahday hadda dhibaatada meesha ugu badan ee ka jirto shacabka soomaaliyeed maanta waa u bayaaminaya wuxuuna sheegay arrin sir ah oo xog ah oona muhiim ah shacabka somaaiyed inay ogaadaan wuxuuna yidhaahday qaraxyada horta shabaabka loo sameeyo waxaa u sameyo e dad ajaanib ah oo shabakada isku xiran ah oona ka imaado dibadda ajaanibtaasna waxay kasoo degan u yihi xeebaha soomaliya marka dowladda soomaaliya waxaa loogu baaqayaa inay adkeyso xeebaha amniga xeebaha maadaama marwalba shabaabku ay kasoo degsadaan khubro en sameyso en shabakado carabaha wadamadan carabaha wahaa uga badnaadaan laga keeno yeman iyo wadamo kale oo laga soo aruuriyo ka dambana ilaa afghanistan laga keeno ka dambana magaalada muqdisho iyo dahriraed inta imaadan qaraxyd u sameeyo qaraxyo aada waaweyn side marba marka dambeysa qolooyin cusub oo qaraxyada sameeya ayay wacdaan saas ayna ku yimaadaan marka dowladda soomaliya wuxu ugu baaqay inay xeebaha adkeyso ciidamada n baddana loo badiyo n howlgalka joogtada laga dhigo wax alle wixii oo an ahayn maraakiib waddo shixnad ama dowladdu ay la socota intaan ahayn waa in la qabtaa guulna ee macnaha markaasi halkaas laga soo hooyaa marka wuxuu yidhi dhibaatada ugu badan meesha ka socota farogodob waxaa la yidhahda waa dhanka n xeebaha taasoo nimanka khubarada ay shabaabka qaraxda sameeye laga soo dejiyo haddana shabaabka way sii tabarareenayeen hadda waxaa kaleoo iyadana hadlay ninkii la yihahdo cabdiraxmaan tuuriyare oo taliyo hore nisa

haddana fikirkii shabaabnimada ku jiro mamagaalada gudaheeda ay ka sameyn karaan qaraxyai dhibaato kale waain dowlada fajignaata baaritaan joogta iyo dabagal joogta lagu sameey wuxu kaloo amaanay shacabka soomaaliyeed ee fahmay hadda shabaabka qaab kaloola dhaqmayo maadaama dhibaato ku hayan umada soomaaliyeed wuxuu yirawaan bogaadin shacabka guulweyn ayay soo hoyenugu danbeyn aa arki doona w asoo kordhaaada yo aad baad umahadsantahay sidoo kale waxaan umahadcelinenaa guud ahaanba bulshada soomali dhanka kale agii kudambeeyee dagaaladii ka socday ambaba ku bilaabmay gobolka galgaduud ee lagula jirayo al-shabaab ee degaanadaasi ku sugnaa dagaalkii hadda waa layskala tegay hir shabelle waxaana shalay iyo daraad ay qabsadeen deegaanka galcad ay gudaha u galeen waxayna kusii wajahayan deegaanka ceeldheer nciidamada dowladda federalka soomaaliya guul ayay sii gaarayaan mar walba shabaabka lagu dhaqaaqayna way ka cararayaan hadda waxaa la leeyahay marba haddii oo ceeldheer lagu sii socdo galcadna la galay waa isku dhamaatay shabab marka ugu dambeysa ceelbura lageli doona wax kaloo hada haray malahan shabaabka wa leyiin hada nt ka bana intisu diibna sidenku basana marka haday basadaa meel soomaalia aadi karaan malaa wadamada aanibta oama carabaa marka tegtid adaku fayaguqrijiwa wadmada dada ka dagaalam tiyijmrwmardbygdilninka cali cabdisala ladhihi jiray oo madaxwen a ahan jira ymyryr kulan ugu yeereen nimanka mucaaridka marka oo u yimidba isla marka way togteenba marka layskuma aamini karo way og yihiin nimankan alqaacidada lra nimanka ajaanibta kuli layskuma aamini karo hadda magaalada muqdishona layskuma aamini karo dowlada federaalka somaliya way diida wada hadal waxayna tirahdeen ninkii isu soo dhiiba qorga madax soo saara waan so dhaweyna laakiin wada hadal oo gorgortan ah oo la yihahdo waxaan isku milmaynaa annaga shabaabkii dowladda isku milmaay waxaa la siinaa xelal wa la soo dhaweynaa waxaas ma jirta la yiri marka waa inaad ugu dambeyn aaissoo dhiibtaan dowladda go-aanka idin gaartan aad qaadataan marka dagaalada guulo fara badan ayaa laga gaarayaa haddana waxaa laleyahay maalmaha soo socdo galmudug iyo waxaa dhaqaaqay nimanka layihahdo hirshabele guule aada u weyn ay galguduudka keeni doonaan waxaa kalo loogu baaqay haddana mar dhow dhaqaaqi doono jubbaland iyo koonfur galbeed furgado sida wararka ogu soo gaarayaan re-wisaaraha soomaaliya xamse cabdibara ayaana arrintaas ka dhawaajiyay aada iyo aada iyo u mahadsan yaha kaasi wuxuu ahaa gooni oo inta badan ka faalooda arrimaha koonfurta soomaaliya daawadayaal barnaamijkeeni oo aan diradda ku saaraynay qodobo xiisa badan inta ayaana kusoo gabagabeyneynaa intaana dibdambe ugu kulmi doono midka midlameda waxaan kaga tegeynaa sidaa iyo nabadgely